wasiirka howlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta dowladda Puntland Axmed Bashiir Muuse Ciiro ayaa xarunta dhexe ee wasaaradda howlaha guud ee garowga ku sagootiyey injineero qiimeyn ku soo samayn doona waxyeelada ay biyaha roobabka u geysteen laamiga weyn ee isku xira magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe iyo Laascanood. Injineeradan ayaana qiimeynaya meelaha ugu daran ee biyuhu ay waxyeeleeyeen laamiga oo ay ka mid yihiin buundooyinka, waxa ayna qiimeyn kadib bilaabanaysaa dib u dayactirka iyadoo dhaqaalaha ku baxaya samaynta meelaha burburay ee laamigu ay bixinayso dowladda Puntland. Injineerada oo loo qeybiyey koox koox ayaa si rasmi ah uga bilaabay shaqada gobollada Nugaal, Mudug, Karkaar, Bari iyo Sool. Halkani waa dooxada Midigar oo biyaha dooxadani ay aada u waxyeeleeyeen laamiga isku xira Garowe iyo Suunajiif, waxayna ka mid tahay meelaha ugu daran ee ay biyuhu burburiyeen laamiga. Injineer Yuusuf Cabdinaasir oo ka mid ah injineerada wasaaradda howlaha guud ayaa ka warbixiyey goobaha ay injineeradu ka shaqayn doonaan iyo muddada ay soo samayn doonaan qiimeynta. Halkan waxaan joognaa aagga Suunajiif, dooxada Midigar. Maanta ay taariikhdu tahay 22/8. Waxaan bilaabaynaa wadada shaqooyinkii sahanka wadooyinka halbowlaha ah oo 1 August sanad guuradii Puntland markii hay-adduna soo dhaaftay, dhowaana soo dhaaftay, dowladda ay iclaamisay in wadooyinka dhan qaar isku tashi ah loo dayactiri doono wadooyinka halbowlaha ah. Tiimkan injineerada howlaha guud ka socda oo 3 qaybood loo qeybiyey, qayb waxay ka shaqayn doontaa wadadan haddaan taagannahay oo ka tirsan Garowe ilaa Qardho, meelaha ay wax ka burbureen oo dhan buundooyinka, oo ay ugu muhiimsan tahay 10 kiiloomitir oo dooxal Midigar ah oo buundooyin badan iyo 4 buundo ka midan hadba biyihii la tageen daadadkii 2019-kii. Waxaasoo dhan baala sahminaya mid baa lagu jirayaa. Waxaa ku xiga ayadana qaybtaas raacsan aaggan Qardho inta ka sokeysa ilaa Dangore inta u dhexeysa ay ka mid tahay Xaaji Khayr iyo dhowr dooxo kale oo dhaawac soo gaaray. Tiimkaas waa tiimka koowaad. Tiimka labaad waxay aadayaan Qoso, qayaad sameyn shaqada ka bilaabayaan buundada qayaad sameyn, 2 buundo oo cilladda gaadhay oo dhaawac soo gaaray. Kadib waxay ku xijinayaan buundooyinkii yaryaraay oo wadada ka go-ay oo dhan Laboso waa la tirinaya, mid walba waa la dul istaagayaa meelaha wadada dhaawac uu kaga jiro dhan. Tiimka saddexaadna waxay aadayaan Olin Weyar, shaqada way bilaabeen Laascanood dhankeeda wadada Laascanood ilaa Falidiyaal ilaa Tukaran wixii ka sokeeya dhan iyo Garowe inta u dhexeysa. Waxaa intaas ayadan dheer magaalooyinka wadooyin yaryar oo ku jiray oo JBLG-ga sanadkan ah oo ayadan laga soo qaadi doono topographic survey oo shaqadan wadooyinka halbowlaha markay dhammaato ku xigi doonta. Injineerada howlaha guud muddo tababar baa u socday shaqooyinkan horey u qaban jireen, haddana tababar refreshment ayaa la siiyey, qalabkoodii waxoodina loo dhammaystiray. Hadda qayb ka mid a shaqada maanta bilaabayaan, qaybna safar bay sii yihiin. Shaqadan waxaa loogu talagalay ilaa 8 bar ilaa 10 bar in lagu soo gabagabeeyo shaqada fiildiga. Kadibna waxaa xigi doonta injineerada inay xafiis ku shaqeeyaan oo designadii iyo diyaariyaan BOQ-gii. Waxaa qorshuhu yahay bisha 9-aad inta lagu jiro shaqooyinkaasoo dhan in tartan la geliyo qandaraasayaasha si ugu kala macquulsan oo loogu kala siiyo shaqada degdega u bilaabato. Hawshaas dadaalkaasna horeyna waa u socday, haddana waa la sii xoojinayaa. Waxaa la rabaa intuusan insha allah roobabka dambo aysan dhaawac intaan ka badan isugu gaarsiin wadada in wax laga qabtaa dowladda ee go-aansatay. Siday u kala muhiimsan yihiin baana shaqada aad bay u baaxad badan tahay baa xagga dayactirka loogu kala horumarin doonaa. Wixii faahfaahinna markuu serveygu soo gabagaboobo baan la wadaagi doonaa. Aad ba u mahadsan. Sidoo kale injineeradan ay wasaaraddu dirtay ayaa qiimeyn ku soo samayn doonaa wadooyinka sanadkan qaybta ka ah mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee JBLG. Ahmed Saki, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.